afriyisiteetan ay ku kubiin waxa ka shaqeyn doona steeratan qobo waxa weeye ma taqaana qalabkan ku shaqeyn waa qalab casri ah oo ku noqnoqsho lahayn shaqaalahan ka shaqeynaya oo shalay laga qaaday ma taqaana sawirkii ID-na isla xalay waa loo soo saaray waana kuwan waa shaqaalihii shalay galay marka runtii burco oo ma taqaana maanta laga bilaabayo shan iyo tobankii cishoorba marka la isdiiwaangeliyo iyo iyadoo ay tahay bishu 22 bisha February kaarku waxa weeyaan kaarka aqoonsigu waxa weeyaan waa shakhsiyadda qofka qofka haddii aanu wax lagu garto sidan waa iska xoolo bilaa sumada ayuu noqonayaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa shacabweynaha gobolka Togdheer ama magaalada Buro oo ay maanta ka socoto diiwaangelintii ina qaadataan waraaqihiinii aqoonsiga sidaa u noqotaan dad sumad leh qaata waraaqihiina ku dadaala kaararka la qaadanaya waa nooca waa kuwa maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii labaad 2015 waxaa halkan ka bilaabmaya gobolka Togdheer degmada Burco diiwaangelintii madaniga waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togdheer ama reer Burco inay si quman oo hagaagsan oo karaamo iyo sharaf leh ay u gutaan xilka iyo waajibaadka diiwaangelinta oo ah muwaadin kasta oo reer Togdheer ah inuu isdiiwaangeliyo waayo haddii maanta ay ku dhaafto waxa laga yaabaa inay kugu adkaan doonto sida mar dambe isu diiwaangelisay way adkaanaysaa laakiin maanta waa bilaash waxaan leenahay yaanay meel adiga idinka gelini isdiiwaangeliya waa isdiiwaangelinta ama kaarka dhalashada oo aad qaata waa waxyaabaha aad kaga duwanaan karto dadkan muwaadiniinta ahayn ee ku nool Soomaaliland maxaa la idinku kala saarayaa adiga iyo ajnabiga maanta magaalada jooga ama waddanka jooga waxaa la idinku kala saarayaa waxa weeye diiwaangelinta dadka waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa in diiwaangelinta si fiican oo qurux badan inay u galaan shaqaalahan waxaanu leenahay iyagan sheegaynaa degmada iyo gobolka Togdheer in diiwaangelintii laga bilaabay Burco inaanu ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan halkii ay hargeysa ugu tegi lahaayeen ama meel ka fog ama jeebkoodaba lacag ka bixin lahaayeen inay qaataan taa bilaashka waxaanu kale u sheegaynaa annagoo goobaha ku diyaara cuddii aan Soomaalilander ahayn ee teeri garaysa inay ka maxaytay xaddo in maxay tahay aanu talaabo gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco way bilaabeen oo saa ogsoon tihiin diiwaangelintii madaniga ahayd waxay bilaabeen maalintii axaddii maanta waa khamiista ilaa berrich maaha ayaanu dhowrka sanduuqa noo harsan meelaha kirada ah muxuu ahaa aanu u samaynayno u karaynayno guryaha aanu dhamaystiraynaa waa 28 goobood 28 goobood waxay yaalaan maanta waxay ay ooleeyaan muddo ugu yaraan 5 iyo 4 cashaa magaalada Burco
waxaan idin soo kordhin karnaa waad soo kordhinaynaa ilaa waxa kuwan soo kordhin waxa soo galay inaan inta badan u gudbino degmooyinka kale ee gobolka waxaan furinayaa ugu dirayaa ummadda gobolka Tigreer gaar ahaan roo inay ka qayb qaataan diiwaangelinta qaataan kaarkooda aqoonsiga dhalashada waxa weeye daayarta waxaan ugu sii baaqayaa yaan been laydii sheegay wax dhibaato ah oo idinku keenaya ma jiro diiwaangelinta ninkii qaadan waaya waa nin dhalashadiisii diida ninka kaarkaa qaadan waaya hadhow toole wax u suuragelayaa ma jiro gaari baan ku haysan karin guri baan u dhisan karin si baan u samaysan karin wax walba hadhow waa la weydiinaya waa lagu xeeya qayd rasmi uga shaqaynaysa waxaa ka mid a goobooyinka goobta ugu horeysa xarunta gobolka xarunta candlelightka iskuulkii institutka ee farsamada gacanta xanaanada maxamed cali gereshka farxaan cabdi awl xirsi guriga cuqaasha khayriyadda qudbiga ama xamarta xanaanada dhexe xanaanada october balaasa oo ah saliibadii u dhaweyd xarunta balaasa wasaaradda beeraha abudegey faarax omar qaadi maxamuud tuurta iyo goobaha ilaalinta